samafalkan yar ee aan deed qof aan waxba haysan waxa qofkii kalena aan waxba baa u ahay een samafalkan waxaan ugu tala galay caruurta curyaaminta ah ee aan ku hayno qaarna aan ku hayno iskuulka qaarna ay guryahooda joogan ee aanan tamar lahayn samafalkan waxa maxaan ku dhahay dadkan waxa hadii jeer ku taxalluqsan oo soo ururisa ayaan cali oo ah noo qaabilsan xagga maxaan ku dhahay in dadka curyaaminta ah ururka sawad hadaan nahay waxaanu hawlo badan ayaanu halkan ku haynaa hawlaha badan ee halkan ku hayno mudnaanta koowaad waxaanu siinay caruurta curyaaminta ah ama kuwa maskaxiyanu xanuunsanaya ayaanu siinay marka waxaanu u sheegaynaa dhammaan ummada muslimiinta ee intanaan bixinaynay naga soo gaadhay iyo inta kale ee ka maqanba ama waxaanu sheegaynaa dadka reer Soomaaliland gaar ahaan dadka reer Awdal waxaanu sheegaynaa caruurta adarkayseen qaar waxaa jira de maxaan ku dhahay say u soo xasan yihiin dabka dhex galay qaar waxaa jira aan naftoodaba waruhayo oo maskaxii aan u xanuunsanaya qaarna waa curyaaminta adarkaysan waxaanu idin leenahay ganacsata hadaa tihiin iyo hadaa tihiin maxaan ku dhahay wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo maxaan ku dhahay in meelaha sida Dahabshiil oo kale sida Telecom oo kale sida maxaan ku dhahay Telecom oo kale shirkadaha ka furan gobolka Awdal waxaan leenahay ilaahay dartii caruurta aan hooy haysanin in hanti haysanin ha lagu soo caawiyo ninba wuxuu u tari karayna bisha Ramadaan ee barakeysan wixii nin walba aad la bixi karayso inaad caruurta iyo ciidaha inaad caruurta qeyrkooda si ay ula jaan qaadaan aad u soo ciidsiisan hay'adaha maxaan ku dhahay ururada jaaliyadaha dibadda ee gobolka Awdal u dhashayna waxaan leenahay caruurtaasi idinka idin sugaysa waayo dadkii u maqnaa baa tihiin dalkan waana caruurta adarkaysaan hooy iyo hanti midna ma haystaan waa idin muuqataa website bay leeyihiin account baan bay leeyihiin annaguna intii tamartayda waxaan garanay inaan xoogayaga ururka sawadadaanahay inaan ugu maxaan ku dhahay samafalno annagu waan u samafalayna oo tabaruc baan caruurta ugu shaqeynayna hawlaha iyaga kalena way ka ballaaran yihiin sida cunta karinta farshaxanka een maxaan ku dhahay xina buufinta eenay waxyaabo dawaarka skills hablaha maxaan ku dhahay iyaguna guri joogto oo skills ka barno oo barn jahli ka saar u sameyno balse caruurtani way ka duwayeen oo xasaasi ya ilaahay dartii ninkii waxula baxay oo soo daymo xuriyanka kaliya waxaan hoojinayaa hadalka ay xawtiri oo ah in la wada arkayo caruurtaad arkaysiin ee naafada ah ilaahay uma waayo isku keenayaa ilaahay kalxaadka qaba iyo kalxaadka la ilaahay midna uma waayin kalxaadka la wuxuu eegayaa kalxaadka qaba si uu kalxaadka la uu taro wuxuu eego ka yeelo in dadka ama waxaysta ama lixaad qaba inay dadka lixaadka la eegaan oo hoos ugu eegana wuxuu ugu qabtaan ay ilaahayna waxaan uga baryayna ilaahay baa wax qabtee ilaahay aan waxba maqan karin rabbiga raxmaanana aynu wada barinayna ilaahay ummada u gargaaray isaga gargaar leh dad aad u dhibaataysan oo weliba caruur oo naafa ah oo qaar gariirayaan qaar gacmaha lagu hayo marka ururkana runtii u tafaxaytay inay dadka curyaaminta wax ka qabtaan waxaan ummada muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ka codsanaynaa inay saas oo kale u soo caawiyaan dad guryaha ku jiray ayay soo wada gureen ay soo saareen oo handicap hubadka yaryara waxbarashay u fidiyaan markay wax u helaan waxbay u raadiyaan marka ilaahay miisaanka xasanaadka iyaga ugu daro awlaadda yaryarna ilaahay dhibaatooyinka haystaha ka dulqaado anigaas ka safi ahaan waxay igu soo casuumeen inaan ka soo qayb galo bixintan ay maanta bixinayaan marka waxaan leeyahay inigana ilaahay ajirkiina jaasigiina hayd siiyo ubadka yaryarna waxaan baaq dheer ugu dirayaa ummada soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay inay gacan ka soo geystaan asalaamu calaykum bismillah hadaan nahay ururka sawad oo u heelan dadka curyaaminta danyarta ku nool gobolka Awdal iyo wixii kale Soomaaliland ku nool insha Allah waxaan diyaar u nahay ururka sawad inaanu gacan qabano waliba albaab walba aanu garaacno albaabka hadaan mar garaacno oo laba garaacno kuwa ka caajisay manihin ilaa intaanu ka mid gaarayno alxamdulillah saanu rabnayna uu noogu dhacay ardaydii ugu horeysay imika waxay nooga baxay 20 hablood oo yaryar oo danyarta awoodi waayay fiida iskuulka waxay isaga bixiyaan iyo 20 caruur oo curyaaminta standardka iskuulka kuwan kale u baahan ee isbiirsha needskana waxaanu siinay guriyahan ku kaargareyna marka mar walba wax sabab u helantahay inaan wax u qabano caruurta curyaaminta danyarta
أين مهتمين معلمين تريدوا؟ معلمين تريدوا. أي. وهم متقربين من. أي نعويان. هذا من مهتمين تريد.